ku darays ku dar inaan ku soo gooyo been baa sheegaysaan marka qadiyada difaaca roobowna idinma yaqaan mana taqaanaani halo halo sheekh qaasim soo dhowow studio aad ku xiranta maxaa ku dari lahayd aadan waa ku salaamayaa ummadda soomaaliyeed mayga iyo maxaagu waa salaamayaa runtii waxaa isoo jiitay roobow iyo qadiyadiisa iyo dadka say wax ku fahansan yihiin waa run roobow waa nin qadiyad xambaarsan digil iyo merifle xambaarsan lixda gobol xambaarsan wuu ahaa waa tii asaga shabaab kaga soo goostay waa tii axmed godoni asaga isku dagaalay waa tuu yidhi wilaayadan anaa iskale waa tii fahad yaasiin lacagta loogu soo dhiibo qontonka kun oo ninka la yidhaahdo maxay ahayd ina godoni uu yidhi lacagta anaa qaadanaya tii ma qaadanaysa laisku dagaalay waa tii ma aragtay ninka la yidhaahdo fahad yaasiin waagaa weri uu ahaa lagu xiray afgooye waa tii asaga fursaday oo furay oo sii daayay waa tii dagaalkii daba dheeraaday waa tii dir kula dhegtay lixda gobol ay tiri wilaayada annagaa iskale haddaan dir nahay keligaa malihi asigana uu yidhi anaa iskale lixdan gobol kadibna dagaalkii weynaa ka dhacay kadibna roobo uu ka soo goostay shabaab qadiyad bay ahayd waad og tahay boqor buurmadow markuu yii yimid muqdisho waa tuu yidhi aniga dowlad saddexaad baan leenahay oo ina godan hogaamin jiray allah u naxariistee awood qaybsi waa ugu baahanna asoo ku xisaabtamaya dhulka shabaab haysato oo koonfur galbeeda qadiyadda hadday tan tahay markuu musharax noqdayna roowo wuxuu yidhi soomaali soomaali baa leh koonfur galbeed oo kulman quni leh kelimadaasay qorteen daarood iyo hawiye waxay isku raaceen ninkan in la xero dadka hadda waxay dhaheen farmaanji keliya ayaa soo xiray ma aha ninka warqadda gooyey soo xiridda waa wasiirka arrimaha gudaha habargidir ninka warqadda saxiixay waa ra-iisal wasaaraha waa hawiye waa murusade xasan kheyr qabe xasan cali kheyr ninka soo qabtay soo afduubay oo baabuurka ku soo ritay dayaaradda qaatay waa saadiq john waa habargidir meelna kagama yaalo daarood u fiirso meelna kagama yaalo hawiye ninka la yidhaahdo farmaajo taa macneheedu waxa weeyaan waa qadiyad laysku raacsanaa roobow in lasoo qabto haddii kale farigelin weyn uu la imaanayo maalintuu madaxweyne noqdo lixda gobol inuu ku dagaalamayo hawiye iyo daaroodna ka soo saaraya dalkaas saasaa loo xiray dadka ma oga mana aqoonsana farmaaji u xiranya waa been xasan sheekh maxamuud mar badan baa la waraystay maxaa la yidhi ninkan roobow la yidhaahdo wasiirad ka dhigtay maxaad ula jeeddaa wuxuu yidhi hubkan ka ilaalinaya waa general foru ka hadlay hubku waa ka ilaalinayaa laakiin aniga hub uma dhiibanayo macnaheeda waxa weeyaan siyaasadiisi iyo qadiyadiis waa ka ilaalinaya xasan sheekh maxamuud nafsadiisii isagaaba yiriba bay dhabo markuu roobow ku sugnaa labaatankii oktoobar labada kun sideed iyo tobanka roobow waa argagixiso lama aamini karo wiilashiisa duurkay ku jiraan hadda inuu xiliso isagaa afkiis ka yiriba xataa hawiyu ah xasan markaas aad iyo aad marka hadda maxay tahay muxuu yahay hadda xabsi guriyuu ku jiraa haddaab runta kuu sheegaya wuu xeran yahay hawiyaha u xeran yahay walaa wasiir ow dheh walaa xajka tag dheh meesha rabta tag dheh ninkaan weliba baaritaan dheer u baahan yahay wixii lagu sameeyay hawiyaha gacanta ku hayay ninka la yidhaahdo maxay ahayd fahad yaasiin maa ninka kale hebel yaasiin la yidhaahdo asigana ku-xigeenka ahaa oo gacanta ku hayay yaasiin farey isagoo la qadayn jiray iyo mahad salaad ninka kale nin baa gacanta ku hayay yaasiin farey iyo mahad salaad ayuu la qadayn jiray looga dhigi jiray yaasiin farey yaasiin farey oo abgaal ah yaasiin farey iyo mahad salaad oo cayr ah ayaa uu la qadayn jiray maalin walba siiba mahad salaad haa marka ninka kani haddaaba dhib haysta mashaakil uu ku jiraa baaritaan uu u baahan yahay maskaxiyan la baaro maxay ahayd asoo dhan la baaro tan labaadna xabsi guriyuuba ku jiraaba hadday ayaga rabaan raxweyn inay horumariyaan digil mirab la horumariyaan waxay dhihi lahaayeen maxay ahayd roobow baydhow waa inuu tagaa ayay dhihi lahaayeen u fiirso inay wada heshiiyaan
ninka la yiraahdo lafta gareen in roobo inay heshiyeen waa diideen dhexday ka galeen boqol jeer uu yidhi lafta gareen roobo haddaan layla heshiinayn ma imaanayo madaxtooyada habbana laysku qaatay wuxuu yidhi ninaan aniga heshiinayn lama kulmay dhowr maray maageen ayagoo colaad ka dhexaysa inay ay wada hadal ku wada kulmisiyaan oo roobona halkaan soo fadhiisto lafta gareen halkaan soo fadhiisto ayadoo la wada hadlin wuu ka diiday because sax maa qofku marka hore islaax inaad samaysid waaye iscafiyaan waxay isku sheegaan kadib waa la wada hadalsiin karaa haween waa diiday waxaa kalaa daliil ku ah musharax xasan musharax xasan sheekh xasan shariif xasan sheekh aadan iyo musharaxiinta fargeeti ma dhihin kursigan afar sano ninaa kaadidiis usoo cabay ninaa loo cadaabay xalaal loomaa asigaan sharcayna ma dhihin u fiirso ayaga issoo sharxay macnaheeda waxa weeye qeybay ka yihiin xiritaanka qeybay ka yihiin roobow riixiddiisa qeybay ka yihiin in hawiye ay la shaqeeyaan qeybay ka yihiin inay daarood la shaqeeyaan sheekh qaasim qodobkaasi waan isla qirsannahay roobow iyo shacabkii marka roobow shacab baa taageerayay dal iyo dibad aad baa loo taageeray taageeradana adduunka kambayn lacagaa lagu dhiibaa xataa isagoon shilin dhiibin qadiyadda kelmadda aad tiri koonfur kulman annagaa leh ayaa lagu taageeray laakiin cagsigeedu waxaa soo baxay in roobow markuu soo baxay wasiir uu qaatay qadiyaddii uu meel iska dhigay islamarkaan uu yidhi aniga mudulood baan ahay dadkii la halgamaayey in maarkayse bilaal uu ku jiro aadan malobow ay ku jirto uu ku jiro macnihi ruun cali guduudow maana arlaadi xitaa xaliimo jaylaani oo u oyn jirtay inuu albaabada ka xidhay oo maanta qaarkood madaxweynaha qaranka mayland lafta gareen hadda waa kama ay la sawiran yihiin sida doctor bilaal oo jaga weyn ka haya dowladda mayland aadan malobow oo madaxtooyada ku mushaaxaya ee xaliimo jaylaani oo maarkayse macnihi ugu dhoweyd mukhtaar roobow uu yidhi xataa waa naashuusho marka yacni inuu habargidir la koodo digli mariflada macnihi dad maahan uu yidhahdo waxba uusan ka soo qaadin dhallinyaradii u tagtayna uu yidhahdo warheedhe qadiyadda saanaan ku wadaa ee macnihi albaabka iga dega haddaydan ogolayn inuu soo buriyo oo qolo ilmo adeere yihiin keliya meesha macnihi uu ku urursado taa iyadaa maxaad ka tiri iyaduna niyahow sirdoonka qaranka ama sirdoonka adduunka wax badan buu adeegsadaa waxaa laga yaabaa ninkan in loo adeegsaday daawadii loo adeegsaday nexon mandela nexon mandela markuu xabsiga laga soo saaray qadiyadda loo dhiibay caddaanka faraha laga qaaday markuu dhahayay dhakhtar baa ka shaqeeyaa lagu leeyahay qalan baa jeebka loo geliyey maskaxdiisa hegeganaysa oo maskaxdiisa ay dhahaynin dadkan wax ka carso dadkan dhibay kuu geysteen wax samay qadiyadda dhan waxaa lagu ogaaday aakhirkii dambaa la ogaaday oo qalankii laga qaaday qalan baa jeebka loo geliyey qalankaasa lagu heganayay oo maskaxdiisii waxaa laysku xiray iyo kombyuutara laysku xiray oo inuusan ka fikirin inuu caddaan ka caarsado inuusan ka fikirin dhibaato inuu geysto efter wuxuu la ogaaday baaritaan lagu ogaaday efter four years iyo waxay tahay ma aqaan kadibaa laga qaaday marka ninkan waxaa laga yaabaa in daawooyinkaas iyo kaniinyadaas laakiin daawooyinka ma waxay keenayaan in uu habargidir markuu la fadhiyana uu la koodo uu la faraxsanaado ee macnihi digil iyo miriflana macnihi qashin ahaan uu ka soo qaado niyow caalamiga waa saas maskaxdaada dhanaa la jeedinayaa la jahaynayaa la kombyuutaraynayaa wixii horay dhan waa laga dhaqayaa wax kalaa lagu shubanaya hadda nexon mandelan ku way maxaa lagu ogaa nexon mandela nin halgamaa ah ayaa lagu sameeyey arrintaas maraykanka sameeyey hadda mukhtaar hadda mukhtaar roobo askari inuu samaysto looma ogola xasan sheekh maxamuud isagiina way kala tageen maxkamaddii adduunkana waxay tiri ninkaan argixisada kama tanaasulin isagoo shacabaan rabnaa inaan su-aal weydiino sidoo kalena mukhtaarkii beryahan dadkiisii wuu eriyey beryahana waxaa lagu arkay mahsanaan mukhtaarka suu u joogo wuu mahsan yahay maxaa lagu qiimayn karaa nin macnihii fashilmay wuu yahay lakiin wuu mahsan yahay wuu mahsanaada inuu taagaa cirbida inuu mahsanaanta waxaa laga yaabaa inuu cirbidaysan yahay adduunku waa horumarsan yahay adduunka dhakhaatiirtu way horumareen soomaaliduna hadda kuwa uga dhakhtar isticmaalid badan weeye way og yihiin marka waxaa laga yaabaa mahsanaantaas inay keenayso daawooyinka ay ku maqan yihiin ilaa adduunka loola tashtaa ninkan maxaan ku samaynaa inaan ku shaqaysanaa rabnaa sirdoonadu way isla shaqeeyaan waxaa la leeyahay waxaan u isticmaala daawadan u isticmaala kadib wixii asiga ahaa dhanba
ولكن نغيا وحكرا الوشوبانيا تاوى مد مد اللبات وحالغيا وينو قرصدي وحكو قرصانيا فيري شريف حسن شيخ آدن ما لنتو او ماركي او روبل لولا دقالة ما ننك اللي يرادو فرماجو شريف حسن سرير تقرو جوفي روبا ونماركي الجزيرة هوت الجزيرة هوستي دو كجري صح وحرنا قركي دو كدو القديناي وعالير نمال بو محاكو درن فرماجي مركي أبود اللي قوريجي او روبل اللي وريجي هوية ويري أنا مركي أبود اللي وريجي محايدين درن شريف حسن ماشو فديه مدين أني روبا يسودي مدين فيري وحو ديدايا مشرع انو نغضو إلا قو تشتو ديدايا مدين ورمحايدين غرتاب ويري روبل روبل وحو رأيه أبود فرماجي واكاقا أنا إسي سواكو ماسنتين هاويو يددك او مارك مشرحين تا يبد بادا غر المحايدين قبانيا شريف حسن وحالك الربي انتا وحبا آدم بلابن او دورش آدم بلابن روبو ايسو دي مدين عرسي قالكو سيهايي هورا الله سيهايي هورا الله سي شقيهي هورا إلا ايو نن عدو او مارك سلا اللي رادو او قعان تو كدو ماشي wixii lagu sameeyay ila hadda lama oga marka diba laakiin roobow laakiin roobow inuu macnihi digli marifna ku duul hadana haye marka la u yiraado lana ilaashado oo ogolaado maxaa ka dhig lahayd shabeelada hoosana macnihi qadiyadii laga sugay lix gobol lawadaas mida keereysa qursiga waa keeraya oo ninka hadduu qursado u yiraado wardadkii hortooda afar sano ku xirneed wardadkii ay ku soo saari waayeen ilaa xil dhibaanadu way ka soo saari kareen habeenka la soo xiraayay habeenka kale hadday dhahaan farmaajo anigu waa qulqulayna kuma joogayno waa la soo saari lahaa wuxuu ogaaday ninkan in raxweyn la isku halayn karin farmaa xildhibaanadu la isku halayn karin qursi noocaas intuu qaatay go'aan ka qaatay dadkan waa mid oo qadiyadihii dhan iskaga tanaasulay oo naftiisa uu badbaasis yiray le waa laga dhigay waa la cadaadiyey afar sano xabsi wixii looga sameyn lama oga lama baarin dhakhtar lama geynin ilaa waxaa la rabay ninkan xabsiga markuu ka soo baxo dhakhtar loola cararaya caafimaadkiisa guul la ogaado keliyaha ma laga baxsaday calooshi kombyuutar maa ugu jiro roobow hadda calooshiisa caadi maaha meel markuu istaagayo calooshiisa aaday u weyn tahay maxaa calooshan weyneeyey ma xabsiga ku jira ku cayilay ma kombyuutara caloosha la gashtay in kombyuutar la saaray ahay kombyuutarada adduunka ma sheegayaan haalaak waa la wargelinaya waxaa leeyay ninkaas wax baa nooga xiran hadduu kombyuutarka wax sheega ha sheegina meelaha oo baaritaankoo kale waa la wargelinaya waa la diiwaangelinaya hadhowdii ma yeerayo kombyuutarka wax sheegayo laakiin haddii dhakhtar la geyn lahaa calooshiisa la baari lahaa maskaxdiisa la baari lahaa maqaarkiisa la baari lahaa wax baa la heli lahaa way sheekh qaasim hadda roobo waxaa lagu tirin karaa nin fayow aan fayoobayn markaan runta u hadalno waa nin maxsan waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo haddii sidaasi uu yahay qadiyada digli mirifle ma lagu aamini karaa marka hadda no laguma aamini kara nin darooga la siiyey la duray la bedelay lagu adeegtay la rogay buu noqday waa nin la rogay wey mid uunbaa hadda shaki ka qaba anigu reebow inuu sameeyo aargoosto haweeye iyo daarood iyo raxweenbo ka aargoosto hal mar baarlamaankao dhan inuu qarxiyo waa macquul wey oo kulligood isku dardar maalin maalmaha ka mid a macquulinuu isyeeriya inuu same kulli baarlamaankood iyo dowladoodu wada gubo intaasaa kaga aargoosan karaa ninkan hadday dhacdo wey haddii kale waa bedelan yahay waa duran yahay kombyuutar baa ku jira ilaa ninkaan ogeyn qadiyaduu lahaa xamaasaduu lahaa